kulan haboon daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaa iyo goob kastoo aad ku sugan tihiin waxaad ku soo dhowaataan war waxaan idiiga haynay soomaalida iyo caalamka warku waxaa uu idiiga imanayaa tv-ga star istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada hargeysa warka waxay idila socodsiinaysaa anigoo lila aadan faaraxa qodobadaan idiin hayno kuwa doktor korona waxaa ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyay dacwad laga gudbiyay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Soomaalida. Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Dastuurka Soomaaliland oo qabatay munaasabad lagu abaalmarinayo qaar ka mid ah shaqaalada wasaaraddaas. Kamida dadweynaha ku dhaqan magaalada Barbara oo sameeyay mudaharaadyo ay kaga soo horjeeda lacaga kira oo ay ku kordhisay dawladda hoose ee magaalada Barbara. Dawladda Iraq oo sheegtay inay ka arso doonto Mareykanka oo ka dilay jeneraalkoogii militariga dalkaasi Iraq. Madaxweynaha Mareykanka oo sheegay inuu cunaqabateyn ku soo rogi doono dalka Ciraaq. Daawadayaal, kuwaasi waxay ka mid yihiin qodobadaan idiin hayno kuwooda u doorkarro. Iminkii haatana waxaad ka soo dhowaataan qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan intaynaan guudagelin qodobada faahfaahintooda. Qadar xayeysiisa.